سيهايها وزير الدولها وزارة وعبرشادة حكومة فضل الكسومالية عبد الرحمن محمود عبد الله جابر يوفدي وهو قامنا يا قاري مقال لذا بيد أبويا حرونتا كوميل قاركا دولود قبلات كونفور قلبيد أهنا حرونتا قبل كباي المسؤولين تان أيا دقا حديك كسمي يي حرونتا عصب وزارة وعبرشادة دولود قبلات كونفور قلبيد يا كوشقين دونتو قدوميها قبل كباي علي ورديري يا وزيرك وعبرشادة كونفور قلبيد محمد حسن يوسف أيات المامي مهمة أي لا ذا هاي حرنتني. وزارة إن واحد برشيد في ذلك ما هنگان ساس أوكل وزارة واحد برشيد استيت كنا ساس أوكل إن أي وزير شيء لذلك يوم موجها يعني ما دام واحد برشيد إن أساس كي أمد مطهر مرتاب الفضاوي واحد برشيد يا لقهر مريء إن بيسك ما هو نول واحد برشيد مركز دالنتون بعدن قانو يتوهي فيوك دالك جودان سومالي غارهان استيت كان يو قبل كبايب ولا بردن ما يكون جيش داس يهدي وزارة فيني جاي هل iyo meedii walka maamulo fadhi marka iskooladii iyo noytay walwalba dawladda lahaytay in galantii ka nagaan aan runtii mashruucaan waxa way waxa fan gareeyneysa EU-da waxana implement gareeyneysa hay'adda self jidareen mashruucaan run ahaantii waxa way wuxuu ka mid yahay mashruucyada wasaaradaha ka baaza waxa wasaaradaha lagu balaarinayo mashruucaan markii ugu horeeyay waxa laga furay wasaaradda waxbarashada galmudug oo la dhagax dhigay aan waxa kale oo wasiir go'd wax sameeyay wasaaradda waxbarashada oo federaalka ayaa la dhax dhigay waa markii saddexaad oo tan hadda la dhax dhigay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya run ahaantii waxaanu jecelnahay arimaha waxbarashada inaanu dardar gelino oo aanu sameeyno target dheer aanu ka yeelano arimaha waxbarashada si hayaha wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa dhankiisa ka hadlay marxaladii kala duwanaay uu soo maray mashruucan waxaan aad ugu faraxsanahay markii afaraad intaan xilka joognay inaan baydhabo nimid anagoo u nimid dhagax dhig iskoolo iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada runtii xaruntaan arkaysan waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaah subhanahu wa ta'ala marka labaad waxaan uga mahadcelinaynaa mashruuca Global Partnership for Education EU the Save the Children runtii ayagana ah qaybta ay ka qayb qaadanayaan baahida keenta waa hal arrin kaliya in waxbarashada ay hesho goob muhiim ah oo lagu shaqeeyo in la arko inay ka dubanta goobaha kale taasaa noogu muhiimsaneed inaan aragno wasiirka iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxbarashada inay helaan goob ay ku shaqeyn karaan ay waajibaadkooda ku gudan karaan waxaan rabaa inaan u mahadcelino gudoomiyaha gobolka oo runtii meeshan sida loo ilaaliyo arkaysan ee quruxdeeda anaga inaan si casri ahno oo yaani guri casri ah laga dhisi loogu shaqeeyo dadalkaas waxa iska leh gudoomiyaha gobolka iyo shaqaalaha gobolka ayagana qayb fiican ka qaatay run ahaantii waxaan rajaynaynaa maanta oo dhaxdhigaan u joogno muddo kooban hadduu ilaahay yiraahdo hay'addu waa joogaan injineeradu waa la socdaan haddii dhaqanka waa hore ahaan jiray inta wax laga tago maca injineeradu waa wadnaa madaxdii hay'addu waa joogaan maanta marka la dhaxdhigo shaqadii hore ay ka bilaabaneysa hadduu Cumar Guux Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho.